Hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu daahfuray qorshaha qaranka ee siyaasadda umulisooyinka Soomaaliland. Hawshan oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adda UNFPA ayaa waxa masuuliyiintii halkaasi ka hadlay ay iskaga daba mareen muhiimadda ay leeyihiin haweenka umulisooyinka iyo in la soo saaro jiil kale oo lagu tababaro in ay noqdaan umulisooyin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixisay Faadumo Chama مع يوسف oo sheegtay muhiimadda tababarkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona uu u leeyahay haweenka halkan ku qaadan doona tababarka event kan wuxuu yahay workshop kani waxaan rabnaa strategy amba maxay heeday wax aynu ka duulno sida loo yiraahdo strategy midwife ka kaste amba umulisa kasto oo Soomaaliland hagaysa markay noqoto wixii ay xaq iyadu u leedahay wixii iyada waajib ku ah ay garan karto markay noqoto aqoontooda markay noqoto tababaradooda iyaga la tababarayo markay noqoto maxay heeday heerka aqoon ay gaari karaan amba ay kordhisan karaan se qof kasta oo midwives ah maanta heerkii taagsantay yaa turaha ma ka gudbi karta inaga levelada aynu taagsanay in haysano institute-yadeena kala duwan ee Soomaaliland waxaanu leenahay community midwife waxaanu leenahay diplomas qaar haysta waxaan haysanaa qaar degree level gaaray marka regulations ila iyo master ma imaga weyno blaamay inoo noo socda wasiirku xogeenka wasaaradda caafimaadka xasan xuseen nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay tababarkan waxana uu sheegay in ay wasaaradda ahaan aqbali doonaan waxa ka soo baxa tababarkan muddo 2 maalmood socon doona wasaaraddu waxay u taagantahay inay adkayso waxay ka soo baxa workshopada aan noqoto ama wasaaraddu waxay soo saarto ama waxay aqoonyahanka soo saaro sida jaamacado kale in laga dheegto oo wasaaraddu xoojiso diyaar bay u tahay marka wax weeyaan workshopkana wixii ka soo baxa oo hadhowto waynu isugu yimid doonaa waynu adkeyn doonaa waxa si wanaagsan waa in ka soo baxa strategy balaankaad wadaan waa inuu ka soo baxa wax lagu dhaqmo oo gelinbu soo socday markii laga keenay lady waa draft waxaan waa inuu wax ka soo baxaan halka waa in la xoojiyaa wax ka soo baxaan isaga oo socon doona waa inay ka soo baxaan wax mina dhala oo la qaadan karo gaalad ka socotay hay'adda UNFPA Emily Tennis ayaa iyadana halka ka hadashay oo sheegtay in loo baahan yahay in la yareeyo dhimashada hooyooyinka umul aruura iyo dhallaanka da'doodu ay aad u yartahay maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa